بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونكسن داو ديال وحن كسوغن هاي جرون كاتشوما كينيات انترناشنال ايربوت مقالة النيروبي هالكاس واللقصور دوين ايو جراد بشير جراد احمد جراد مختل وضبعا كيمد ودن كيس لمركاسينا بوغشور رسمي وكوي من دونا ودن كنيكايا وحن كسو دقايا دقيقة كدب جرون كعالمي هاي تشوما كينياتا وحا هالكن كسو دوين ايو دوين صوماليات oo ku nool magaalada Nairobi kuwaasi oo garoonka u yimid in ay soo dhaweeyaan Garaad Bashiir Garaad Ahmed Maqdal waxay la joogaa qaar ka mid ah dhalinyarada halkan ku soo dhaweeyneysa garaadka iyo waftigiisa waxaan waydiin doonaa su'aalo kooban oo la xiriira dareenkooda walaal magacaaga igu bilow saado aragtaa dareenkaaga iyo magacayga waxa la dhahaa Jimcaale Bashiir aad bu dareenkaygu kacsan yahay maxay yeelay waxaan soo dhaweeyna garaadka umada marka waxaan leeyahay walaal khaar abdullahi maxamed baa dhahaa in horta runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb qaato soo dhawinta aan Garaad Bashiir aan runtii waxa la oran karaa jaaliyada dawladda ee ka soo jeeda ee Martin Nairobi aan joogtay meel u kala harin soo dhawinta garaadka
ان ادي ادبن وفرحسنا كل ما ماها تيوري سن سو دوينيو بيكوز مرر بون ما ارتكلات كسي وين لو سو دويني بان كا قيب قاتاي ان مران عادو يمدي مران مارتا ان سنيد سو دويبا ان هدانا وحا لان ان شاء الله وحرجينا ان ان سي لا كلمي دونا ان كاستون هوري وارا غدا لا كلمي دونا ادي ادن وفرحسنا هي شعورتنا لما سو كوبي كار marka kugu horeysad garbashay la koranta goormeed ma intuu xabsiga gelin mise intuu xabsiga ka soo baxay aan mi walaa lama kulmin aan ha laakiin soo dhawinta ka qayb qaatay lama kulmin aan magacaygu waa Abshir Ibrahim Cabdi oo kuma dheer Abshir Dhagaxbuur waxaan maanta meeshan u joogaa inaan soo dhawino Garaad Bashiir Garaad Maqtal kulli aniga waa markii igu horeysay aan wali maana arag maantaan rajina insha Allah inaan arko shucuurta iyo dareenka aan dareemayaan waxa weeyaan waa aad buu heer sareeya waxaad ka garan kartaa qoraxdi halka aan taaganahay saacado badan aan taagna aniga oo isaga dirti u taagna meeshan inaan soo dhaweeyo waanan ku faraxsanahay garaadka waan soo dhaweeyna intuu la joogna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysano waay aragnimada badan u leeyahay iyo hoggaamintiisa anagoo dareem doona insha Allah aabahan inuu nala joogo oo aad baan ugu faraxsanahay insha Allah aduun aad baad mahadsantahay fursada qaaligaad siis aad baad mahadsantahay ayay adrahan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibrahim aad baan faraxsanahay dannahay dhanyaray deegaanka waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyno garaadka marka suuudtaan laba sababi karo waxaan ugu garaad Bashiir hore ma warag maya waa markii koobaad sawirkiisa moogay wali manaan arkin aad baad mahadsantahay thank you haye waa mahadsantahay Nuuro waad aragtaa maanta dhalinyarta iyo hooyooyinka waxay u diyaarsan yihiin magacaygu waa Cali Cabdullaahi Gudcade aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweeyo garaadka oon ka mid ahay dhalinyarta maanta halkan u taagan qoraxda inay soo dhaweeyaan garaadkooda iyo garaadka guud iyo garaadka waxaan dhigi karaa Soomaaliyeed marka aniga waxa igu dambeysay aragtidiisa muddo aan aad u dhaweyn anoo aad u yar 2006 marka waxay ii noqonaysaa mar labaad kulan labaad waa marka 2006 waxa xilligi la qabtay Itoobiya qabtay aad iyo aad ha barigaas aanu xamar joogo aad u yar baa isku keen dambeysay garaadka bal maanta wax reunity la sameeyayna insha Allah aad baad mahadsantahay adiga waa hagaag waxa haata neela jooga qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan ku soo dhaweynaya Garaad Bashiir Garaad Axmed Maqtal iyo dabcan waftiga uu hoggaaminayo waxaan ku bilaabayaa dhanka midig baan ka bilaabayaa magacaaga igu bilow kadib dareenkaaga hadii aad si kooban noo wacdo magacaygu waa Ugaasa Xasan Dhaqtar dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay waxa aan soo dhaweynaynaa Garaad Bashiir Garaad Axmed Maqtal ayaan soo dhaweynaynaa waa Garaad Bashiir hore ma la kulantay oo ma u soo dhaweysay Nairobi iyo meel kale mid ma arag hore ma arag laakiin waad ka wareysay taariikhdiisa iyo xabsi dheer Soomaali waan ka wareeyay taariikhdiisa tii Maqtal daahir baan hayaa si fiican baan u hayaa taariikhda reerka qof reer Dhagaxbuur aanahay si fiican baan u aqaanaa aad baan u garanayaa Masha Allah walaal magacaaga igu bilow dareenkaaga hadaad noo cabirto adigoo dabcan calankii baad ugaantiin astaan baa idinka muuqata marka hadaad dareenkaaga cabto bismillaahir rahmaanir rahiim dareenkaygu aad buu kacsan yahay farxad daraadeed ani waxa la yiraahdaa Khadra Ibrahim Qamaan waxaan meesha ku soo dhaweynayaa Garaad Bashiir Garaad Axmed Maqtal oo ka imid isaga waftigiisa soo dhaweynaya Garaad Axmed Jeel Garaad Bashiir Jeel weyn buu galay oo 12 sano ah waa halgamaa weyn awowgiina halgamaa buu ahaa isaguna halgamaa weyn buu ahaa jabada wadaniga hore xorriinta ogaadeen ka tirsanaa marka halkan aan ku soo dhaweynaynaa wayahay Garaad Bashiir saa sheegtay 12 sano xidhnaa 12 ka sano xidhnaana wuxuu xidhnaa halgankiisa cid darti ma ku fikiraysay maalin maalmaha kamid inaad sidan oo kale Nairobi ugu soo dhaweynaan de ilaahay baa mahadda iska leh ilaahay baa mahadda iska leh waan ku filayay waayo de ilaahay baan ku xidhnay dad ilaahay weyn ii ribowday waana la xiriiraya insha Allah bismillaahir kariim annaguna lafteeda waxaan nahayn dadkii halgan ka soo qayb qaatay baan nahayn Khadra Ibrahim Qayyum baa la yiraahdaa Sulu Cabdi Axmed Xaaskiisina waan nahay ha marka waan soo dhaweynaynaa isaga waftigiisaba gacmo laftaada intii uu garaad ku xidhnaa dhacdo cajiiba maartay oo dhacdooyin cusub ku way halgan ku gadanaa kula kulmay Sulub iyo Cali ba halkan laga afduubay kadibna maalin maalmaha kamid ah sidan oo kale loogu soo dhaweeyay si fiican wallahi saas oo kale bismillaahir rahmaanir lama koobi karo lama koobi karo waayo waan filayay in la xiro waan filayay in la dilo waan filayay waayo halgankaaba saa ka samaysan gabigii suba marka alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay riyadii uu rumeyay Sulub Cabdi Axmed maanta ma ahayn xiritaankiisu horeyna waa loo xiray ilaahayna uu ka soo daayay uu ka soo baxsadayna alxamdulillaah tanna waan filayay sidii tii hore un baan u filayay haa inkastoo tii hore aan idhi meeshu ka soo baxay kama soo bixi karo inuu ku dhinto iyo inuu saa ku daayimo mooyaane
هدنا إلهي بابا إيسو داي تي دمنا سيدا سوكلي هيدا الحمد لله أد بض ما سنتا إيسو كوب هالي يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بشير أحمد مقتل داهر بنقصون ويننا فرح هذا أد بضم بفرح سنة هاي مركا محنكو لا داي إن شاء الله الحمد لله إلهي بابا هاتا إسكالي ما شاء الله أد بض ما سنتا هاي International Airport ee magaalada Nairobi gaar ahaan qaybta VIP da oo hadda ka soo bixi doono Garaad Bashiir Garaad Ahmed Garaad Maqtal oo dabcan halkan si weyn loogu soo dhaweynayo waxa ay la jooga mudane Umar Aadan oo dabcan kamida saraakiisha dawladda Kenya mudane Umar soo dhawow dabcan halkan maanta waxa lagu soo dhaweynaya Garaad Bashiir bal hadii aad wax yar soo dhaweynta Garaad ka adkaadasho shukran aad baad u mahadsantiin نور وانا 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 رنتي أتبان صدي عارينا جرات كمان صدق وينينا وانين كله بلشدة بلشدة الصومالية جيس كأفريقيا يا دلي دبتبو ما قاع يا ماموس وين شرف يا نوت هاي مانتنا كسر وينا جران كوين عالمي جو ممكن ياتا إنترناشونال إيربود أصقو حرة أصقو ماركينو نبات قبو أصقو دت كيس ماركينو كقريب قادنا يو وانا نين رنتي أراد وجعلنا هاي صدق وين تيس أنا رنتي ديار بانو هاي أدبوا ما سنتهاي طبعا سووا نكسن بدو ديار جرودين جرادكو مغ انت لك بالغ يا بمسي شو كان جرادك مدة طبعا عشاء يوصي بوقشر رسم نجوسو جاري أصغر دنايال فربضنا برايفت يتو دولي ورنتو أي ماذي ماذا فربضنا أو سومالي ذا يو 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 ودن كنا والله كل مدونا ونا لبل نسني هاي ونا نلجو وقت بدنا والله قاضن دونا إن شاء الله مسين دونا سومالي ودن كين يقولك أديات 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 أدبوا ما سنتهاي مدن عمر هذا way ay kaasina waxa uu ahaa mudane Cumar Aadan oo dabcan kamida saraakiisha Soomaalida ah ee dalka Kenya dabcan wuxuu si kooban uga hadlayay soo dhaweynta iyo qaabka ay ugu diyaar garoobeen halkan waxa yaala gawaaridi soo dhaweynta sidoo kale dadkii ayaa line line ugu jira ama safsaf ugu jira si ay u soo dhaweeyaan Garaad Bashiir Garaad Ahmed Maqtal oo dabcan ka soo bixi doona albaabkan dhabarkayga oo ah qaybta VIP da ee garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi waye hay halkan waxa taagan dad fara badan oo kamid ah labeenti Soomaalida ee magaalada Nairobi kuwaas oo soo dhaweynaya Garaad Bashiir Garaad Ahmed Maqtal ugaas ka ayaan ku bilaabayaa ugaas bal dareenkaaga hadal iyo labana cad bismillaahir rahmaan rahiim runtii waa dareenkaygu aad buu u sareeyaa madama maanta la soo dhaweynayo Garaad Bashiir Garaad Ahmed Garaad Maqtal runtii de waa maalin weyn baan dhigi karaa marka waxaan leenahay isagana soo dhawow dadka ka soo qayb galayna aad baan uga mahadcelinaya aad baa u maasanta madan xasan bedel aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta sharafta leh ee loo muujiyay dadweynaha Soomaaliyeed garaadka aad bay maaragtay aan ugu mahadcelinaya wayna ku mahadsan yihiin waa markii koowaad sidan oo kale loogu soo dhaweeyo garaadka garoonka Jomo Kenyatta xafladaha iyo soo dhaweyntuna maalmahan ka daata sidaas oo kale noogu badnaayeen masuuliyiinta jabhada wadan iyo xorriinta ogaadeen iyo waad mahadsan tahay aad baad mahadsan tahay haye بسم الله الرحمن الرحيم waxaan si weyn maanta soo dhaweeyaynaa Garaad Bashiir Garaad Maqtal dhamaan hadanahay dhamaan shacabka Nairobi waxaan aad u xiiseynaynaa inaan Garaadka soo dhaweeyno
أنو عمرك جرادك سود وين الجارهان وح هذا سحسين يا دكتور كسوة هذا دول الدجانكا جارهان قبل كوردر وانو عن كم هذا هاي وحن هذا وفر حسن هاي سجارة إن عنو سود وين وقروح بدن ما مس جارة إن عنو سمين الجرادك مركب ما وحن ليه هاي دكتور كشالية السود وهذا هلا سود ويا جرادك وأنا كفر حسن إجراءات كنا سود وينو؟ بعض ما تنتهي ولا لا هذا المقع يقول بالله درين كذا بسم الله الرحمن الرحيم وعلى إله محمد عبد ويرح وحن هاي نن أولي هو دكان دكان كذا صباحي ذا إجراءات كسر شيء دك ولا شيء خاصة تقول كشبة لا هذه أدب رو فرح سنة هنا ما تسود وينو إجراءات كي بشير جراد مختلين سود وينو أدب رو فرح سنة هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدب ما سنتهاي أدر مقع يقول بالله. أدر مقع أيقوا محمد علي أحمد بسم الله الرحمن الرحيم. أدب أنا كفر حسن هنا ما أنت جرات كيسود وين إنه وإنه إنه قطط بدن هو سومالي وها أطبا إنه هل كان كذي جرات كي نينا إنه سود وين إنه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول بالله مقع. بسم الله الرحمن الرحيم مقع أيقوا عبد العزيز قم بقعية مقع إن ما شاء الله جرات كأدب نسود وين إنه وأنو إلا حليب أنو ديار وهاين ومركي لبعض السود وينو لكن ومركي كبعض السود جرادة السود وينو ومركي كبعض ينروب السود وينو السود جرادة مركا وحلي له جرادة السود هو هاي فعبولها لكن هذا يسوع الله صو عليه مساره الله صو عنه شوي عليه مسار كيسي كذب ويا واحد هذا السود وينو مركي هذا واحد السود ويني يسوع مشاهد هذا السود ويني هذا يسوع جرادة هذا السود وين مركا ويلكم بالنا ويا هاي هاتنا وحويدينا يا مجد عيسى يدرن كيس مجد عيوم محمد المختار بالرويو marka sida runtii de qoraxdan aan garaadka soo dhawayntii soo taaganahay aad iyo aad waan u faraxsanahay marka insha Allah ta'ala garaadku waxaan rajaynaynaa wax fara badan in ummada la wadaagi doono haduu Ilaahay yiraado oo ummada dalka iyo dadka badan u aha marka ma sha Allah garaadka soo dhawaan laakin afar ku soo dhawow shacabkaaga iyo dadkaaga dhalinyarada ugu asiyadi dumarkii wax walba meesha waa lagu dhinay wax ka maqan ma jiraa maanta dad maasan tahay madan abdiyare bismillaahir rahmaan rahiim aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhawayneyno garaadkii جراد كلية ما هو جراد ونفتي وهرة ومشاهد وهو جامية مركها وحالنا هاي سود وو وأنا سوينا إن شاء الله تعالى أدي ياد نود ما سنتي أدي بعض ما سنتي أدي أرمع عاجي يقول بالله درن كاجن اللي ما عاجي حلي محمد حسن عثمان وحال ما شو تاجنا هنا سود وين جراد كه ولا أدوك فرح سنة هاي هنا سود وينه أدي بعض ما سنتي هاي ما عاجي يقول بالله در وحلي لا عبد الرزاق شعل السياد وحان هل كانون متأمنو شغنا إلى نسود دوينو جراد بشير جراد مختل طاهر جراد كوحان لأن هاي فرحات كسود دوو يا رايحين يا قعما فران تات كاجيو هلا كوا جراد كهداني يا تحليليو جراد كو جراد نمك اللي معها وهو جميع والليدر الله بينو يعين نك وما دمارك تاي واحد بدن كسو كردين لها عاد بانا نقول هم بليين إن دات كهسوا قيف قلي فرحتن قرأت كذا إنه صور دويان أجمد. ويا هاي أدر إم بضم بقرأت بشير حدنا طبعا لبيه تواصلوا يوتيوب يو حدنا أنتي وحدنا ما كوف فكرة سمال مال ما كم إذا سيدنا وكل نير بقول سر وين دونت. ها وال كوف فكرة إن سوف طبعا حريص سيله هي مام الكيله هي بس كله إنك استو وقتي أنا ما أعرف تكو قاعد هالكا هذا نوع تاريخ دون كوا حويا وسرفايفل سرفايفل كوا حويا وحويا لبعض هذا يو فرحت وسكرف سعدان. mid kaliya kuma eka fiyoomin min alayami inuu intu ka soo baxa fasidaano kale loo soo dhaweeyay waan filayne waanana ku faraxsanahay hadda inaan u taaganahay cadceedan si aan u soo dhaweeyno magacaaga igu bilow kadibna dareenkaaga dad si kooban loo wadaag bismillaah magacaygu waa abdu xakiin waan really waan ku farxayaa inaan ka soo dhaweeyo garaad bashiir waan nin mudan sidan isigoon bin loo soo dhaweeyo تاريخ دارنا سجى شخصيا إيو والد كسيبة كله هلجن كي سوام مري أما هذا بكاس هذا قبل كاس مركا وسودوين تي كوباد يعني كقريب قلا وضد بدم بهرو يمت ما أنا كسوق قريب قلين لكن سجى وحنصير فاس كأقول سميجي حدك دارا إيو هلجن كي دارا دوطي سوام مري هلجن كسيجى أبو به أبو جوا سوق قلين مركا أدم وفرح يا أنا بشيق راح وتقني أدم ما أصلا ولا ايو بلو مقع كدي من الدرين كاغي سيكو بنو لوي بسم الله الرحمن الرحيم مقع ايو عبد الحكيم ادد مع الله احمد رونتي الدرين كاغي مانتها الهي مباقران كرا
أنا وأنا وفر أحسن هنا أنا أنت بشير كرات بشير هلكم كل صور دويو ولي بدي أنا جالس جوني يا فر هذه قط هاي وحن لسه على هنا تكمل ذا هيد مالنتي اللي قبلني كرات بشير رجل الله لقبتي بل هدي هذا وحي ركوبن درن كان نور والله هاي كم شيء كان كرو مالك بشير يودن بيسي مرقة دي هاي سي إلههم بقى كران كرا وايو تطورن بان هين وحن سفلين واحد يلا هذا دباتريش اللي قصهم أيوة أنا كنا لاي محكمة ذي يوم روتي اللي يرين نيجي يتدور هذا الدل بيجي وانا صدر بان مدي نيجي كرم بان مدي يجي مركي ونيكي نرسود يا الجروب إذا عرفت هذي قات يوديو أسمع بيقول وينيت سيجس أول شيء أنا محاصر هذا كف قوه رجع لقيا كات كالسيد داياته ما يرد عينه ما يجي مركي كره بان إلهي بقى كرا سان نقضي وان والبهاري آد بانو فكرة لكن سواء رجينا يي أو إن عن مر بخت أركي وان كل يوم شر حقيقة آد بعض ما تصنت هاي طبعا مركلة أيه إنه كده عندنا دون ما دام تاريخ بدن أو قبل شدي سي آد حلو هيس thank you وهاي دا وضيال مرلو يصاب حدونا جرادكو وحا إلى تشوغا مضانة عمر أحمد نوح وكم إذا سراكيش الصومالي دا وضن كان كايا ويا هي وصوك علي قرات كيا يا صوك علي وقان ركت ديربا تانقو يهوشو كيلي عدد وينو ولا قرب ستاري وكا قرات كيا طبعا وصوك بحي تدكا ايو سلام تكا قادم دونا او سلامي دونا وهل كيسي قديقو قديقو وهل كما يا سودوين تصديار لهوية هاي مركلة هاتمو طبعاً وصوماليا دا يا سويين مدينة سودوين قراد بشير قراد أحمد قراد مقتل وطبعاً كمية قراد دولة صوماليا أحنا من إبضان وصوحنا دولة إثيوبيا هل كما يا سودوين تصديار لهوية هاي بلشة صوماليا دا هذا فربضان يا مارتي هل كما سودوين هايسة Marcala Hatter Bashir, Gerard Ahmed, Gerard Mokhtal, or Dabaran Halkan, I could say the winner, and Bush Somalia, and other for a ballon. سودو جراد بشير صحافته واحد يرلاه لدون تجرات خاصة بعد جراد أذبان هو فرحان إن يروي تماضى طبعا ضد بلن بحالك كوجو سودو ويا درين كعك هذا صحافته سكبر الأول بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بام هذا إن شعب كيي وهذه شعل يوم ما تيجي دورين هالك كوجو سودو ويان شعور تيجي ويكد وين تهاي لبيه توصل كهر درن کی آن حال که خلاص تگه وی کدومن تهای رونانتی لبی و توسط نکهر آنی و حالات که لکچی ران حال کن کنده کرد دوفی حال کن آلیگه دوفی صدح و دن آنول سوکسی که گود بیه این مان تصدیق دیرن لیگو سود دویی و شعب کی لیگو سود دوییان رونتی آدی آد بانو گفر حسن های شعور تهای لب کوه بکارو و حالا میشن های این آنی میت گرویی هویو کی آن کی میذی کن آنی میذن وای سو کی میت آد بانو گفر حسن های دمان و دیاشه و حجارت که هویوی اینکه قبلها iya dhamaan dadka baartay soo dhaweeyay iyo taageerayaasha ururka oo na laf iyo dhamaan dadka meesha jooga dhamaantii runtii aad baan ugu faraxsanahay idinkana waan idinka mahadcelinayaa muxuu ahaay qoraxda si taagneedeen aad iyo aad baad u mahadsantiin dareenkayga lama soo koobi karo aad baad u mahadsantahay bashiir garaad bashiir dabcan 12 sanad u xidhnay Itoobiya in maanta sidan lagu soo dhaweeyo adigoo intaas oo dhan Itoobiya u xidhnaa dareen noocay ku seenaysa waa dareenkan ka hadlaya weeyaa runtii maalintii halkan laga dhoofirayaan oo gacmaha iyo lugaha ka xidhanayeen dhahaba ayaa halkan diyaarad laga saaray maantana dawladdi iyo shacabkii oo dhan ba halkan igu soo dhaweeynaya
dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Aad baan runtii dareenkayga u kacsan yahay. Wixii dhacay wuxuu ahaa, uun khaladaad dhacay buu ahaa. Runtii waxba uma hayo waddankaygii weeye. Anoo awal horeba sii jeclaa, haddana qaxootigii soo qaxay iyo ummaddiisay u hoosti gareeyeen, u soo dhaweeyeen ayaa runtii haddana u sii bogay. Marka waddankaygii weeye, waddankayga hooyo weeye, wixii soo dhacayna taariikh xun oo la soo dhaafay bay ahayd. Waan ka gudbaynaa insha Allah.
مسؤولين تلجأوا حي مركي حاجة ملوك تبع ماري ميشو دبكو ماري لهايو إيديكا حقني مغنان تري نوشيغ ماشي رو ماري لهايو مرابا المسؤولي إذكا مغنان تري إذكا مغنان تري مرابا المسؤولي إذكا مغنان تري إذكا مغنان تري حقني مغنان تري نوشيغ ماشي رو ماري لهايو مرحبا المسؤولي إذي كامونان تري إذي كامونان تري مرحبا المسؤولي إذي كامونان تري مسؤولين تجوحي حقني مغنان تري نوشيغ ماشي رو ماري لهايو مرحبا المسؤولي إذي كامونان تري إذي كامونان تري مرحبا المسؤولي إذي كامونان تري إذي كامونان تري sida ke ke hatta keska jiro wana kare bai iyo agadu waste ba gudan kushayo chakula wakata sela so isko agira sida ke ke hatta keska jiro wana kare bai كرسور كتيع الحق لما كذيك والقضاء أهو يدي الشهيد محمدي وأحمد كوري كيلانو قديم القلبي وانا كرت الرضا خف لعبو كرسور كتيع الحق لما كذيك والقضاء أهو يدي سيد محمدي وأحمد كوري كيلانو خدي مقلبي وانا حكو دعين قدر يا دوس عبس ومستا مذولة مقرب صدي حكو دعين قدر يا دوس عبس ومستا مذولة مقرب صدي Aku dengan goder dia terus abis Ku mesta madola makarap sade Aku dengan goder dia terus abis Ku mesta madola makarap sade
calan allo gamla min gud kalama sudee aynu gane xubnimo umad yahay guntada kalama sode ay nu gane xubnimo umad yahay guntada keri walo dashay gafka nacabkay kumaystahaa sidii maqtaluda gilgilo garayaata kiya shacabyo kurmaday halgankaad gasheen manta kushii sahano gobanimo u dira sidakas iskiyo geeska juxi yasiyada ulelef garayaata kiya shacabyo gurmaday halgankaad gasheen manta kushii sahano gobanimo u dira sidakas iskiyo geeska juxi yasiyada ulelef Akudain goder iya bus alus kumis tamadu lama karam sade Akudain goder iya bus alus kumis tamadu lama karam sade Akudain goder iya bus alus kumis tamadu lama karam sade Akudi ingoder iya gusades Gumesta ama gol ama garaf sade Thank you.
iyo guushuya lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama helinee الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركه هر إلهي با مهات إسكاله إنه كلن سيه مانتا إنه وسود وينينا قراد كينا شرفت له قراد بشير قراد أحمد قراد مقتل قراد داهر رنتي وعندي كراوان مالين وين رنتي دي حصوص قارا انت إن هلك جبتي انت إن أقام أقام بينه وله isaga oo dogtihiin shalay markii xilligiisa halkan sidoo kaga tagay laga kaxeeyay iyo maanta sida uu ku yimid ilaahay baan taa ugu shukrinaynaa dhulkiisi labaad inuu maanta imaado isagoo ummadiisi ay sidan u soo dhaweeyneysa qaybihii bulshada iyo ka wada kooban marka runtii waxaan dhigi karaa waa maalin aad u weyn xusuus gaarana inagu reebaysa
marka mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahadcelinayaa qaybaha bulshada ee kasoo qayb galay, aqoonyahanka, odayaasha, culimada, gawdhaha, bahda saxaafadda, dhammaan waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum ullahu khayran, saad u qadariseen maarata garaadka aad u soo dhoweyseen. Aniga mar raba hadal badan inaan dhaho, runtii aad baan u faraxsanahay, farxad weyn baa runtii ay ii tahay. Marka waxaan rabaa inaan garaadka kusoo dhoweeyo oo isagu kelimaad inoo jeediyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد مركة كوبات وحام هذا الإسكال الله سبحانه وتعالى فرصدا إنه كل مية فرصدا أرنتي حصوص قارة إيه لأنيك شخصي أهان إله سانو مهندق إنا إنه ونوضح الكسوك إن كاني وحبضنا نصوم مرهي كل جي ما هذا ما أنت وحبضنا نقول نصوم مرهي كدب ku halkan joogay iyo ku kala meel kale naga maqnaaba dhibaato badan inaga soo maray in Ilaahay fursad nabadgelyo ah oo aynu chance u helay inaan isugu neemaadno soo booqano in nasiiyay Ilaahay sanu mahadcelinayna. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa runtii dadkii muddada dheer isugayay saacadaha badan, aniga runtii waqti badan idin soo ogeysiinina oo si kooban aan kulka horana jecleystaba inaan magaalada si dhab ah ugu soo galo, laakiin haddana waxaa dhacday inaad uun xogtii ogaataan oo maartay idinkuna isoo dhaweysaan saacado badan inaad sugtaan. Marka soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee dhammaan ka qayb qaateen qaybaha bulshada waan idinka mahadcelinayaa. Waxaan uga mahadcelinayaa oo kale dadkii agaasimay isku dubariday hawshantada iyo waddada sidaan ku soo marray ilaa iyo garoonka kasoo baxaynay, ama ha ahaato laamaha amniga sida booliiska iyo ama laamaha traffic ha ahaado, runtii inoo sahlay inaynu si dhibir ku nimaadno halkan kada iyagana waan mahadcelinaynaa. Dowladdan oo runtii abaal weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama ha ahaado shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama shacabka ugaadeynaya dhibaatadu maaragtay ku habsatay ahaato, runtii dowladantada iyo shacabka guud ahaan reer Kenya waxay leeyihiin qadarin gaar ay leeyihiin. Abaal gaarana waan u haynaa Soomaali meeli joogtaba, iyagana waxa weeyaan runtii mahad ballaaran baan u haynaa. Intaa haddii laga tago, runtii shaqsiyan aniga waxay ii leedahay maanta xusuus gaara sidaa uu ugaas ku sheegay maalmaha ka mid ah 12 sano ka hor ayaa halkan kada la imariyey anigoo awal horeba ku noolaa magaaladeedii ahayd. Waxaad ka warhaysiin in halkan lagu xidhay, kadibna si maaragtay qasoodi ah lagu dhiibay oo dhowr waddan kadib la ii gacan geliyey dowladda Itoobiya oon 12 sano u xidhnaa. Xadhigaasi marka waa gooni oo shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba dhibka uu soo maray, laakiin xusuus gaar ay ii tahay magaaladantada si laygaga saaray iyo marxaladii aan kaga baxay. Waxaa marka barbar dhigayaa xusuusta maanta aan runtii kala kulmay halkan kada oo ahaa isla garoonkii muxuu aano indhahagii gacmaha ka xidhan layga qaaday, inaan maartay haddana sidaas niyadda wanaagsan qalbiga ah ee dowlad iyo shacab aan loo kala hadhay in lagu soo dhaweeyo runtii waxay ii tahay xusuus gaara. Waxaan ka baranaynaa marka cashir wixii ina soo maray waa iska taariikh, taariikhda waa laga tagaa, laakiin waxaa loogu talagalay wax laga barto. Waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed meel joogaba inuu cashir ka barto oo kolba duruufta aynu ku noolahay inaynu dhug u lahaano. Markuu Ilaahay inoo nimceeyo sidan oo kale nabadgeliyo iyo muxuu ahay midnimo ina siiyo, inaynu Ilaahay ugu shukr noqno in midnimadeennana ka shaqayno, nimcada Ilaahay ina siiyeyna aynu maaragtay aqoonsano hadday nabad tahay hadday midnimo tahay. Markii dhibaatay nala soo kulantana inaynu maaragtay sabir kaga gudubno, maxaa yeelay haddii sabir la helo wax walba laga gudbayaa. Ilaahay cibaadadiisa waxyaabaha uu furaha uga dhigay waxa weeyaan cibaadada taa rasmiga ee la cibaadaysanayo, Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa sabirku ku bilaabay. Sabirka waxaa loogu bilaabayaa haddaadan samrin weysada way ku dhiibi, salaada way ku dhiibi. Marka waxa weeyaan furay u tahay nolosha bini'aadmiga. Haddii marka dadka adduunka jooga weliba gaar ahaan duruufaha qallafsan ku jira sida shacabka Soomaaliyeed meeluu doonaba ha joogeen, haddii uu helo awood uu ku samro oo dhibaatooyinka uu la kulmayo uu ugu samro, hadduu helo waxa weeyaan waa laga gudbayaa.
wanaag baan loo gudbayaa, waynanu aragnay shacabka reer Wadeen iyo halkankii dheeraa uu soo galay iyo adkaysigii faraha badnaa. Waxay dhashay maanta inuu hadday doonto waqtiga ahaato kooban, laakiin in nabad la helo oo nabad lagu naaloodo, wixii aan dhimanin dhib kasta ay soo mareen inay kasoo gudbaan oo ay maaragtay chapter cusub galaan ayaa timid. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna taa un baan u wada rajaynaynaa. Cid walbaba sabirkaas wuxuu u baahan yahay in lagu daro oo lagu lamaaneeyo in fursadda laga faa'iidaysto. Fursadda sidii looga faa'iidaysanaya waxaa weeye dadku meel kasta ay ku wada nool yihiin, waxay u baahan yihiin midnimadooda iyo walaaltinimadooda in laga shaqeeyo u baahan yihiin. Haddii koox gaara ka wada shaqaynayaan oo ama urur iyo halgan ay ku wada jiraan ama dad Soomaaliyeed oo noloshii iyo muxuu ahaa dibdhiska waddankooda u midoobaya ha ahaato, waxay u baahan tahay fursaddan in la dayicin. Gaar ahaan jiilka dhallinyarada ee soo koreya waxaa loo baahan yahay nolosha samir marka laga soo baxo fura waxaa u ah midnimada furawa. Dadka bini aadmiga haddii uusan midnimo la imanin, noloshooda caadigaana ma koobi karaan oo ma kafayn karaan, tu ummad ay u horseedaanna ma gaari karaan. Marka labada haddii aynu isla helo oo aynu samir la nimaadno, midnimada aynu la nimaadno oo aynu shacabkeenna midnimaysa ka shaqayno, waxa weeyaan wax kasta oo aynu rabno waynu gaadhaynaa. Marar fara badan dadka waxaa weeyaan waxyaaba dhayar baa soo dhex mara, waxyaabahaasi waxay kalifaan mararka qaarkood inuu maaragtay dareen yar iyo shucuur iyo ficilo iyo waxyaaba yaroo la mid a inuu qofka ku ilooba laga yaaba uu shalay yidhahda oo ninka shalay kii dhiibay weeye, kii xidhay weye, kii dilay weeye. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay ku dhaafiyaan waxyaabaha maaragtay waaqiciga ahee ummaddu wax ku gaadhay inay ku dhaafiyaan baa laga yaaba. Marka taasi inayna dhaafinin oo ficilka la iska iloobo, laakiin mar walbaba riisanka la raaco oo dadku caqligiisu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Bini-aadmigu noloshay ka mid tahay qofku inuu maaragtay kala aragtidu wanaado, in muxuu ahay duruuf inaga baxsan cadaasi inagaga yimaadaaye uu inagu keenay inuu maaragtay inaan kala qaybiyo ama dhib inoga geysaa dhici karta. Laakiin haddana waxay u baahan tahay in caqli lagu shaqeeyo. Hadduu caqli lagu shaqeeyo waa laga gudbayaa, laakiin hadduuna caqli lagu shaqeynin oo ficil iyo waxaa laga yaabaa maaragtay hebel baa kan ii geystay dadku ay ka bilaabaan, waxaa laga yaabaa wixii ay higsanayeen inayna gaadhin. Marka dhallinyarada waxaan uu ku dardaarmayaa in meelay joogaanba waqtigana laga faa'iidaysto, midnimada xoogga la saaro, ra'yiga oo la isweydaarsado xoogga la saaro, meeshii qofku kala duwanaanshaha uu u arki lahaa maaragtay in xumaantay kala duwanaanshaha inuu yahay wanaag inuu yahay in loo qaato oo dadku maaragtay dood wadaag yeesho kadibna sidaa looga gudbo, taasaynu meel ku gaadhi karaa. Haddaynu nahay ku Soomaaliya dib u dhisay, haddaynu nahay ku nolol rasmi ah ku nool oo halkan waddankan inu joogno ku nool iyo ku gumaysan ku jiraba, intaba waxaa weeyaan waxaa u ah furaha samirka iyo midnimada u ah. Inta haddaynu ku guulaysanna waxaan qabaa wixii kale waxaa weeyaan waa wax la intaasi ay maaragtay gadaasheed la gaari karo. Marka aada iyo aada baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen, waqti aan idinla qaatay anigana xusuuskaara ay tahay. Aada baad u mahadsantihiin rag iyo dumar qeybihiina kala duwan baha saxaafadda dhammaan marka lagu daro, waan idiin mahadcelinaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inaanan asbuuc ka badanin, inay ka yaraatana waa suurtagal, kolba hawlo badan oo kala jira oo shirar kale iyo waxaasaa jira xagga waddanka gudihiisii, marka waxaa suurtagal inaanan maalmo badan sii joogin ama saddex maalmood iyo asbuuc inta u dhexaysa inaan jooga laga yaaba.